qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jibuuti, xarunta deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, oo warbaahin telefishinka badda cas uu kula kulmay xuduudda u dhaxaysa magaalada Wajale ee Soomaaliland iyo Itoobiya, ayaa ka hadlay xaaladda isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Dadkan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay fikirka ay ka qabaan isbeddelka siyaasadeed, waxaana waa kuwan iyagoo ka hadlaya sida ay u arkaan. Markaynu ka hadalno waxa weeyaan koyotoo madaxweynaha soo maray deegaanka, koyotoka madaxweyne waan u joogay anaa bay ka mid ahaa dadkii leegada aasaasay buu ka mid ahaa, balse maxaa taa fuugsaday 3 saacadood oo keliya taa ayaa magaalada Jigjiga lagu rogay, dhallinyaro heega la yidhaahdaa la rogtay. Mar walbana waxaan anagu dhaliisha usoo jeedinayaa lataliyayaashii cad, laakiin lataliyayaashiisa xumaa baan lahay. Haddana waxaan ugu baaqayaa nimanka cadisaada jooga ee lataliyayaashiisa ah inaysan waxbaba kiiska ku buuxinin. Waxaan way wada geysteen, dembigana way wada galeen, weliba dembiga ugu badan iyagaa galay, waayo shaksi buu ahaa, shaksigana waa la qaban karay. Haddii aynu ka hadalno madaxweynaha cusub ee hadda Mustafa Akhtar, kolley Alla ya rabbi anagu marxuumkii waan Akhtar u ahaa inta darisaan u ahaa inuu walaalkii Mustafa. Markaynu ka hadalno kolley waa nin aqoonyahana, waa nin deegaanka wax ka soo qabtay, waa nin deegaanka wax ka soo ahaa, waa nin wasiir soo maray, waa nin aan wada garan in aqoonta uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa isbeddelka ugu fiican inuu hadda Mustafa macnaha uu ka midha dhalin karo deegaanka. Ilaahayna la garab qabto waanu leenahay, waanu soo dhaweynaynaa dadka maangaabkaana. Waxaan leeyahay la jaan qaada nolosha cusub soo dhaweeya. Waxaan ka hadlayaa dadka deegaanka. Madaxweyne Cabdixool xilka markuu hayeyna waa la ogaa, waxqabadkiisiina waa la ogaa. In markuu xilkii ka tegay la iska dhatiro la dhaho xun muu qaban jiray, xun buu leyn jiray, xun buu samayn jiray, ma aha. Madaxweynuhu tegi karaa deegaankiisana waxna uu dhibaatayn karaa, waxna uu hagaajin karaa, waana shaqsi. Madaxweynaha tegay in lagu mashquulo ma aha, xukuumaddii hore in lagu mashquulona ma aha. Xukuumadda dambe sidii loola qabsan lahaa iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa un in laga wada tashado weeyaan. Dabadii maalin habeen lunto maalin baa loo noqdaa baa layidhi. 11 madaxweyne ayaanu soo martay, ani adeerkeena allaha ka dhigaani Cabdilaali Guur ninka ka jira adeerkooda. Soo waxaad kartay maaha Cabdi Maxamuud Cumar magac guud baa isugu imaanaa. Walaal macaan madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ka horreeyey oo noo soo maray oo wanaagsan ma jirin. Waa madaxweynaha biyogelin noo sameeyey, waa madaxweynaha laamiga noo sameeyey, waa madaxweynaha anteenada noo sameeyey, waa madaxweynaha hooyooyinka iyo ogoonta iyo indhoolayaasha indhaha u fiiqay, ogoonta hooyo u sameeyey, aabayaasha xajka geeyey, waa madaxweynaha aabo lagu wada hanqariyey ee deegaanka dhan uu waalid soo ahaa. Meeshaad ka hormaatay haye aabo, haye aabo baa la isku doomariyey, maantana taa ma jirto. Marka walaal macaan xali geeli curadiisa durdirsa arrinkiisa maxaad moodaaye, maanta ninkii loolan ha talin. Waa bade telefishinka badda cas Wajale.